maya waxay isireen naagtan oo ninka baxaraanta kula deganaa jiray idinkan iska sii waswasa qaar yiri waay ma fahan oo leen programka saxan lacag beerabtaa naagtan lacag beerabtaa maryaxaanka inay lacag ka qaadato inay oo uyso ninka inay xeeb u yeesha ninkaana waa nin saxda maskaxdiisa ma joogto miinkiisa ninka ma joogo aniga waxaan ku sheegla walaada waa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 
سلوت يا خبرو او شنت سوقتي تكدانا ما شاء الله والله علامه سعد وكوتا والله انا بين كو شيغينه ان انا كوب قبل لكن وي قد ما لا ده ماكتا marka ana sadex bilood marka aan sunahay maran furkutura igama hareysa wax aan private ta wax qani qani ta jisaa baa oo furkutura waxa waa nolosha adduunka igna haysa hal mar ilmiyo hal mar si aaway ninka la dhaho muqtar ah muqtaro ah nimay shantaada ka reeb mashaac ka maray maqla jirta waa saas wax aabaha oo sanaa ku garab taagan oo walaashay oo toban farax wiya أنا ku garab taagan ay garreen muuna ku garab taagan ilmiya ku garab taagan shukri ku garab taagan naagtan aniga ay xasqaasna leeyra gabar galmudug ah meesheeda laga soo qabtay been lama sheegay koodi abgal abgal ay kala qaaday cid ay deesay abgal soo kala qaaday gabartaada ebe maya ayada ayadan ku yiri cid aysan caayil madaxii Soomaali waniyo naagtan waa maxaan ku dhahaa waa reesal rooray abgal kuma guursan ah dameeraha naag hoo u dhiga marka waan salaam maya waxay isiree naagtan oo ninka baxaaraanta kula deganaa jira idinkan iska sii waswas qaar yiri way ma fahan oo leen programka saxan naagta maya hanki inay lacag qaadato inay oo ninka inay web u yeesho ninkan waa nin saxda maskaxdiisa ma joogto minkiisa ninka ma joogo aniga waxaan ku sheeglaa walaalada wax anaga qaran anaga anaga walaalihiisa anaga qaran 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 ما شاء الله والله علامه سعد وكوتا والله انا بين كو شيغينه ان انا كوب قبل لكن وي قد ما لاده ماكتا marka ana sadex bilood marka aan sunahay maran furkutura igama hareysa wax aan private ta wax qani qani ta jisaa baa oo ma afoku kutuutana waxa waa nolosha adduunka igna haysa dibaacna hal mar ilmiyo hal mar si aaway ninka la dhaho muqtar ah saaro ah nimay shantaada ka reeb mashaac ka maray maqla jirta waa saas wax aabaha oo sanaa ku garab taagan oo walaashay oo toban farax wiya waa saas ana ku garab taagan ay garreen muuna ku garab taagan ilmiya ku garab taagan shukri ku garab taagan naagtan aniga ay xasqaasna leeyra gabar galmudug ah meesheeda laga soo qabtay been lama sheegay koodi abgal abgal ay kala qaaday cid ay deesay abgal soo kala qaaday gabartaada ebe maya ayadan ku yiri cid aysan caayil madaxii Soomaali waniyo naagtan waa maxaan ku dhahaa waa reesal rooray abgal kuma guursan ah dameeraha naag hoo u dhiga marka waan salaam maya waxay isiree naagtan oo ninka baxaaraanta kula deganaa jira idinkan iska sii waswas qaar yiri way ma fahan oo leen programka saxan naagta maya hanki inay lacag qaadato inay oo ninka inay web u yeesho ninkan waa nin saxda maskaxdiisa ma joogto minkiisa ninka ma joogo aniga waxaan ku sheeglaa walaalada wax anaga qaran saarnayn anaga anaga walaalihiisa anaga qaran saarnayn ha ilmiyo ha okay baan tiri saacadaan kula hadlay shaqan ku jira alxamdulillah rabbil alamin ma sha Allah ma sha Allah babuki soo ilaahay akaqto salut ya khabro oo shanti soo tukadaana ما شاء الله والله علامه سعد وكوتا والله انا بين كو شيغينه ان انا كوب قبل لكن وي قد ما لا ده ماكتا marka ana sadex bilood marka aan sunahay maran furkutura igama hareysa wax aan private ta wax qani qani ta jisaa baa oo ma afoku kutuutana waxa waa nolosha adduunka igna haysa dibaacna hal mar ilmiyo hal mar si aaway ninka la dhaho muqtar ah saaro ah nimay shantaada ka reeb mashaac ka maray maqla jirta waa saas wax aabaha oo sanaa ku garab taagan oo walaashay oo toban farax wiya
أنا أكو قرب تاجن هاي قرب مونا أكو قرب تاجن علمي أكو قرب تاجن شكري أكو قرب تاجن ناكتان ناكتان أنا أي حس قاسنا ليرة قبر قل مذوق ما شاء الله قاسوق بتي بين لما شيء جاي كودي أبجال أبجال الكلاك قاضي عد إيدي أبجال شو كلاك قاضي قبر تاجا بأبي ما يا أيضا أيضا كويري عد إيسن عايل مش سومالي ونيو ناكتان وحاول كده هو رئيس الرورة أبجال كم قرصن دميره ناقه هو ليه